xildhibaan dhagdheer ayaa sheegay in qofkii qof dilo la toogto isla mar ahaantaasna ay ku badbaadi karaan shacabku qofkii qof dilo in la toogto. Waxaan rabaa si gaar ah inaan iyagana ugu mahadceliyo dhallinyarada isdhexgalka, anigu dhallinyaradan ku jira, marka inaan isdhexgalka idinkala shaqeeyo maadaama aan dhallinyaro ahay ayagana waajib saaran waayo xildhibaannimada ka sokeeyo gabdhaha. Caawa waxay ka dhinneen laba gabdhood waa la keenay, laba dhallinyara waa la keenay, laba kale waa la keenay. Horta maxaa laba odin loo keeni waa? Maxaa sida laba islaamoodo waaweyn loo keeni waa? Waa qabya marka isu keeni waa lagu noqonayaa. Marka waxaan rabaa dhammaan dhallinyarada inaan mar kale haddana u mahadceliyo bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaasha u horeeyaan iyo culimmada, oo runtii tiir dhexaad u ah. Haddaad dib u heshiisiin maqashaan, yaa iskale oo tiir dhexaad u ah odayaasha iyo culimmada u ah. Hadday labadaasu aysan salfadda u noqon, waxba kama imaanayaan meeshaas. Waxaa lagu noqnoqday dhallinyarada. Horta dhallinyaradu inay dee gaar u yihiin waaba la sheegay. Maxaa gaar u ah? Inay isdileena gaar u ah. Markii nin wax dilay wax la daweyn karaa wa? Maxayse dhaxlaan markay isdilaan? Waxay dhaxlaan in la yidhaaho laga sheekeeyo la yidhaahdo kaasi waa kii tuugga ahayo dadka dili jira, kaasi waa waxa u ahay mashiin iyadii waa khaa'in. Aakhirka u dambeeya qofku wax dilaa horta magacaasu u yeesha, adduunna male aakhirana male. Sheekh Hadaayish Cabdikariin halka ka sheegay asaa noogu filan qof hadduu wax dilo saacadda wax dilo qoomamayn bilaabaa ilaa uu ka dhintana qofku agmari tagaba ma ku dili doontaa? Odagii aada dishay wiilkiisiya waa dakana u joog, marka waa adduun aakhira waagwa. Marka waryaan wax laysku dili, sabab wax lagu dilo qof bani aadana lagu dilaa ilaahayna ma aqbala, dadkuna ma ogol. Marka yaan la dilin wax dhallinyaro ama qof weyne ama qof noocay rabtaa noqotiyaan waxba la dilin, inaan waxba la dilinaa fiican. Mas-uuliyadda odayaasha adeerkay maxaa aadan hadaaya wuxuu ruwa iska fogeeyo wuxuu uri naarta adinkaa geli doona, naarta waa la wada gelaa. Sheekha Hadaayishe adeer maxamedow, mar haddii de ninkii inta duulay markuu soo noqday horta dilka xaguu ka yimaadaa? Maxaa joogtay inaa dilka? Dilka waxaa joogtay inaa qofku wax dilayaanba la ciqaabi? Maxaa la qoray u qaato qofuu dilo duurkaanuu ku jiraa? Waxaa la leeyahay inta laysu yimaadso wiilka fiicnaayo reer hebel ma ahaa. Odaygii dhalaa imaana wuxuu leeyahy wiilkaygayaan layga dili haddaan tol qabo. Odaygii adeer ahaa iyo meesha fadhiyo kaabaqabiilka cidda ahay intuu soo boodoola waa runtiis odag. Shan qofuu dilaa shan boqoloo halaadoo geer haa la qaybina. War maxaa loo ceyrtay inaa dadka masaakiinta nin keligiisahoon waxba macnaa lahaynaaba qof dilee maa laga jaseeyo la dilo oo shareecada lagu daboqo? Ninkaas ciddanbana dili maa dadkina ceyrtaabi maayaan? Hadda maa dhood Cabdixakiin nin waa shan qof oo dilay, afaruu dilay midna waa dhaawo matabaan shalay waay afar boqoloo halaad iyo dhaawac iyo sii dheer xagee dadka keenaya? War qofka wax dila ha la dilo. Ilaahay ayaa yidhi maadinkaa ilaahay uga horoon dadkaasa abuuray, maadinkaa jeclaysata. Waxa soomaalidu meeshay ka ba'day waa meeshaas. War dadka wax dila oo qaatilinta oo hadda baadiyo jooga la lahay kuwa beledka joogaa dadka dhameeyey, baadiyo ma jiraan dadku keli meeshuu doona ha jooga qofka wax dila waa in la dilo. Ma ahan markii ugu horeysay oo mas-uul Soomaaliyeed oo arrinka noocan oo kale ah oo ka hadlo Cabdinajiib Abuukaar, Star TV, magaalada Muqdisho.